shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa gacasiga dhinaca internetka loo yaqaan 4G ku daahfurtay magaalada Burco wasiirro xildhibaano mas'uuliyiinka socota shirkadda Somtel iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa ka qayb galay furitaanka adeegan casriga ah madaxa ganacsiga shirkadda Somtel Maxamed Roble ayaa sharaxay muhiimadda adeegan iyo baahida keentay xilligan shirkadda Somtel keento adeegan casriga ah ee 4G in hore waxa uu ogeeyay inuu ka furnay oo shirkaddu ay ku daahfurtay runtii adeegan magaalada Hargeysa macmiishii ku noolayd amba dhamaan dadka isticmaalay runtii aad iyo aad ugu bogeyd waxa weeyaan xawaaraha u sareeya ee adduunka lagu isticmaalo waxa laga yaabaa runtii waddanka Soomaaliland oo inta badan ay shirkadda Somtel markii hore ay siin jirtay internet aad ugu sareeya tayadiisu inay maantana ay ugu dartay 4G adeega 4G waxaad kaga raysan doontaan runtii speedkii amba xawaarihii hooseeyay waxa weeyaan xawaare aad u sareeya mas'uuliyiinta shirkadda Somtel ee gobolka Togdheer maamulka gobolka iyo degmada Burco iyo xubno wasiir ah oo halkaas iyaguna ka hadlay ayaa horumar gobolka u soo kordhay ku tilmaamay daahfurida adeegan cusub ay soo kordhisay shirkadda Somtel teknolojiyada inay aad ula socoto ay marba wixii marba dunida ku cusub u keento dadka muwaadiniinta marka waa nisbanaag weeye aadna sharaf bay noogu tahay in maanta xafladii 4G aynu isugu nimaadno daafurtay shirkadda Somtel ay ka daafurtay waxaan leenahay waanu soo dhaweyna marka hore waana wax ka maqnaa gobolka wax weyn baa u soo kordhiseen aad iyo aad baan u soo dhaweyna kulli xafiis ahaana waanu qaadayna waayo sababtoo ah caafimaad ahaan waxbarasho ahaan wax kastoo kale waxaa wataa shaktar waa laga geliya marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco sidaa ay shirkaddu u keentay idina u qaato kii adiga ku xisaabsan yahay hawdka soo iibsanayay iyo kii caafimaadka gelayay iyo kii waxbarashada mid walba diyaar buu yahay aad baan u soo dhaweyna dagaal ahaan anagu waan soo dhaweynayna waan ku faraxsanahay 4G-gana la soo gaarsiiyay in badan baan sugaynay online maxaa loo keenay waay Burco wax waliba ciddii taqaana markay dadkeeda u qabato inay duca mudan tahay fahmeenba 4G haddaan lagu soo dhaweyseen anana waa soo dhaweynaynaa dalkuna wuu u baahan yahay tacliintuna way u baahan tahay cilmiganina waa cilmi dixadaari ah teknolojiyadani internetyadani waxyaabo fara badan oo kala fogaawal ayay noo soo dhaweeyeen markaas sida loogu talagalay inaan uga faa'iidaysano waa aad iyo aad bay u habboon tahay aad baan shirkadda Somtel ugu hambalyeynaynaa Mustafa Ismaan magaalada telefishinka qaranka Soomaaliland Burco.